aniga afrikaan ma ihi anigu waxaan ahay amerikaan St. Patrick's Day. Oh yeah, I forgot. St. Patrick's Day is for people who are from what country? The Irish. Iskuulkayga aad buu uga duwan yahay iskuuladii hore, waayo arday ku cusub iskuul cusub ayaan ahaa. Macallimiintaydu way cusub yihiin. Markii ugu horeysay waxaan dareemayay cabsi. Saaxiibo ma lahayn, af Ingiriisku ma aanan hadlaynin, laakiin hadda waan dhamaasadii. Waxaan u malaynayaa in aan hadda fiicanahay. Waxaan u malaynayaa ciyaalka Ameerikaanka inay iga xurnimo badan yihiin, waayo diintayda oo kale ma caabudaan. Diintaydu ima ogolaanayso in aan daawado filimo ama in aan yeesho saaxiib wiil ah. Gabdhaha saaxiibaday ah waan raaci karaa, laakiin haddii uu wiil rabo in uu waqti ila qaato, ma raaci karo. Diintaydu sidaas ayay oranaysaa. Runtii waxaan ahay qof aad u hadal badan. Markaan imid Mareykanka, af Ingiriisi kuma aanan hadli karin. Taasina calool xumo ayay ugu abuurtay. Markaan isku dayo in aan asxaabtayda u sheego waxaan ka fakarayay ama markay dhaawacaan dareenkayga, way igu qosli jireen. Waxa keliya ee aan samayn karo wuxuu ahaa in aan musqusha aado oo aan ooyo. Waxaan oon jiray maalin oo dhan. Hadda waxaan leeyahay asxaab. Dadkuna runtii waxay u maleeyaan in aan caan ahay, laakiin weli qofkii un baan ahay. Markii ugu horreysay ee aan imid halkan waa cabsanayay. Wax walba si kale ayay ahaayeen. Waa aniga, walaalkay, walaashay iyo hooyaday. Waaba intaa keliya. Sidaa awgood waxaad ogaataa qofka keliya ee iscaawini kara waa adiga. Waxaan jecelahay xisaabta iyo ESL-ka Ingiliishka. Waxaan doonayaa inaan barto xisaabta iyo afka Ingiriisiga. Waan jecelahay iskuulka, waayo waxaan bartaa waxyaabo cusub maalin walba. Waxaan ka helaa inaan wax aqriyo. Mararka qaar dadku waxay ii arkaan anigoo wata bugaag aad u waaweyn, markaa waxay yidhaahdaan, maxaad ka aqriyi waxaasi? Waxaan dhigtaa fasalka ESL.
هدي هدوم ملايينيس يسكول كأن لغو برتو أفكا إنجريسيغا ساينيسكا إيو حسابتا أوكليا واتخلدان تهي وحاج جير واحد يابكا لغو برتو ويكمي تهي سيدا إنا درينكا وكو موجسو موسيكا دا markaan iskuulka ka imaado waxaan hubiyaa in aan casharada guriga loo soo qaato ka shaqeeyo waayo kaalin weyn bay ku leedahay darajada America gudaheeda ah hadii aad ka shaqeysid shaqada guriga loo soo qaato waad ku najixi iskuulka markaan dhameeyay inta badan guriga ayaa nadiifiyaa waayo waxaan leeyahay laba wiil oo walaalo ah oo mar walba guriga wasaqeeya marka waa in aan nadiifiyaa wasaqdooda sababtoo ah ma doonayo hooyaday inay carooto markay shaqada ka soo noqoto kubadda cagta ayaan ciyaarnaa iskuul kadib hadii kale waxaan ka shaqeynaa casharada iskuulka ee guriga loo soo qaato waxaan isku daynaa in maalin walba aan la ciyaarno asxaabtayada intaan keligeen fadhin lahayn guriga This is New York. Magaaladan waa New York, buundada Brooklyn. Maraykanka waa waddan wanaagsan. Dadka ku nool America way fiican yihiin. Waxaan u maleynayaa inay wax wanaagsan tahay. Dadka halkan yimaada noloshoodu aad bay u wanaagsanaataa. I love my brother. I love my sister. Mariako. markaad waddankan timaadid dhaqankaaga ha luminin taasi waa muhiim ardaydaydu waxaan u sheegaa sida isku day in aad dadaal dheeraad ah samaysid waadna guuleysan I know how they feel waan garanayaa siday dareemayaan waa cabsi iyo baqdin My advice to other people coming is just to be the way waxaan kula talinayaa dadka Mareykanka imanaya in aanay isbedelin ha isku dayin in aad la saaxiibtid qof walba dadka qaar baa ku jeclaan doona qaarna kuma jeclaan doonaan waa iska caadi